madaxweynaha soomaaliya mudane muuse biixii abdi ayaa xilwara osaka si rasmi u dhagax dhigay dhismaha daarta dheer ee hoyga taariikhda qaranka kaasoo laga binayn doono goobtii hore u ahaan jirtay kheyriyada ee faras magaalaha caasimada hargeysa oo taariikh dheer soo martay islamarkaana dhowaan xukuumadda burburisay dhismayaal tiro badan oo ku yaalay dhismahan oo xukuumadda soomaaliland bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya iyo waxaa dhismihiisa gacanta ku hayn doona islamarkaana osaka si rasmi loogu wareejiyey ciidamada militariga soomaaliland waxaan halka u qoreyn ka hadlay duqa caasimada hargeysa cabdiraxmaan maxamuud aydiid soltelko gudoomiyaha rugta ganacsiga soomaaliland jamaal aydiid abwaan muuse cali faruur iyo sidoo kale ganacsade xaaji aadan axmed diiri iyo aadan baradho oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka iyaguna iska dabamaray taariikhdii dheereed ee soo martay goobtan iyo sida ay muhiim u tahay xilligan in laga dhigo madaxaf qaran oo lagu kaydiyo taariikhda dalka run ahaantii waxay sharaf weyn u tahay soomaaliland guud ahaan khaasatan caasimadda annagu dowlad hoosahanna qaybteyda inaan ka qaadanno marka la dhisayo iyo inta magaalada downtownka la yidhaah oo aynu isugu tagno ganacsato dowlad iyo dadweynaba innaga dhaqankeennu meero badan buu ka wanaagsan meero yaryaroo guraca wuu leeyahy guraca meesha guracadna qabiil baa wata haddii qabiilka la daayo dhaqankuna meelma guracan buu yeesheen sidaa daraaddeed madaxweynaha xasuustay ee taariikhda ay u gashay ee maanta dhisaaya isagaa ku mahadsan waan isa taariikhdaa wuu leeyahay dadweynahana waxa leeyahay yaan lagu eegin qofna lagu eegine ruux waliba gacanta wixii uu gacanta kaga qayb galayo haddee argarowbu afku doontaha sheegtee wuxuunu eheli ah dadka kaan afaqaane eh si waxayla arkaujeedu xaqiiqadu waa weye xaqiiqnoo sheegay markaa dhallinyaro ee arrintaa qabyaaladaa ka feejiyay waxaan ugu horeyn uma hadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ee gartay mas-uuliyadda inuu isa saaro oo uu maanta inoo dhagax dhigo hoy taariikhdeenni lagu soo hagaago waxaa kaloo halkan fursad iyo nasiib u helay dhallinyarada soomaaliland oo iyagu meel kastoo ay joogaan maanta taariikhdii soomaaliland meel ay ugu soo hagaagaan loogu sameeyey madaxweyne muuse biixii cabdi ayaa dhankiisa halkaa ka hadlay isaguna ka sheegiyey muhiimadda gaaraaneed ee xukuumadda u leedahay hirgelinta dhismahan iyo sidoo kale kaydinta taariikhda facweyn ee shacbiga soomaaliland ay soo mareen sannado badan maamulo magacyaal badan bay soo martay cadiya abdiraxmaan baa mar la odhan jiray waxaa aad u ahayo taariikhdooda maalin aan ka dhegeystay isagoo idaacadda ka shekeynaya brofeser saciid oo kana degan oo aad usoo research gareeyey waxaa ku xigtay inay mar noqotay dugsi wax lagu barto oo dad waaweyn oo dalkan wax ka shaqeeya ama madax ka noqda ay ka soo baxeen malcaamad lagu dhita carabiya diinta waxaa ku xigtay haddana in loo rogay mar labaad khayriyad meel lagaga hadlo danaha dalka dagaalkii labada adduunka kabacdi dhowr iyo kontonkii waxay noqotay halkii xisbigii snl marka halkan waxaynu doonayna ku ururino cilmiga aqoonta sayniska taariikhdeennii sidaynu u fikiri jirnay waxaynu qabsan jirnay adduunka maxaynu ku dari karaa maxaynu soo kordhin karaa halkan waa in waxa lagu sameeyaa uu googleka galaadhaa soomaaliland baa waxaa leh magaalad dhulkeeda iceland la dhahda iyoda barafka ah wuxuu leeyahay cilmiyada sayniska waxyaalaha ugu qaalisan ee la sameeyo ee isaga laga iibsada masalan gacmaha caaga lugaha caaga ahiyo iceland baa ugu wanaagsan samaysa maraykanna ma sameeyo jarmalna ma sameeyo jabaanna ma waa mashruuc aad u ballaadhan waa aragtay dadka oo dhan waa meel danaheen o dhan kulmeynaysa waa meel dan qof kasta wuxuu doonaya laga heli karo oo laysku tagaayo waxaana jecelay dhammaan dadku inay wixii ay hayaana taariikha waraaq cod dhagax inay ururiyaan si halkan loo keeni karo waayo qof waliba meel buu in yar ku haya madaxweyne waxa uu sidoo kale amar dul dhigay gudoomiyaasha degmooyinka dalka nin walow hebel la yidhaha qaranka wuxuu soo qabtay oo weynba ama dugsi yaro xaafadooda ayaa loo bixiyaa ama mid yaro adeeryo hay baa ka qora taariikh markaasa la caawana buug hebel baa dhigay waa buug qabyaaladaysan hadda waa ninkii qaranka odhan maxamuud axmed calo kale waa dee qaranka waxaale waxay qaanoo buu waxbaray tima cadoo kale yacni waxa weeye inaan wixii lala cararina in national loo eego walooyinka dowladda hoose magaalooyinka dhammaantood waxaan faraya magacyaasha wadooyinka iyo meelaha taariikhaha si qaran baa loo bixinaya guddi baa loo saaraya maa kolba mayorkeyla jooga in waduu doono bixiyo magacyadoo bixiyo waa in la qiimeeyaa dadka loo bixinayo oo si qaran magaalo kasta iyo waddo kasta loo eegaa guddi baan insha allah u samayn doonaa faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga somali cable argeysa